Assalaamu calaykum soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa parts of speech midkiisa labaad cashirkan wuxuu noqon doonaa mid taxane ah oo aad maalin walba aad hal muuqaal oo ku saabsan parts of speech ilaa aad ka dhameyno aad ku baran doontid cashirkani wuxuu anfici doonaa ardayda beginnerka ah sidoo kalena ardayda intermediate-ka ah haddii aan guda galo cashirkeena maanta waxaan uga hadli doonaa waxa la yiraahdo pronoun muxuu yahay sida loo isticmaalaa meeqo u kala baxaa ayaan baran doonaa okay haddii aan cashirkeena hore u galo marka muxuu yahay pronounka marka pronounka waa word that replaces a noun cashirka kii ka horeeyay ee aan ku baranaynay nounka waxaan ku sheegnay noun inuu yahay magaceeye a naming word okay haddii marka aad jumlad diyaarinaysid meeshii magac 3 jeer 4 jeer kugu soo noqon lahaa bal haddii magaca koow aad ka bilowdo jumladda Muhammad is haddii aad bilowdo Muhammad is sheekada ay socoto markii dhaxda maraysan Muhammad bedelkii aad soo celin lahayd waxaad u baahan tahay wax la yiraahdo a pronoun so pronoun macnihiisu waxa waaye waxa lagu bedelayaa meeshii mise wuxuu buuxinayaa booskii nounka waxaan filayaa inaad fahanteen wuxuu bedeli doonaa meeshii nounka u gali lahaa okay marka pronounka haddii aan si fiican u qeexno waxay noqonaysaa marka a short word waa erey gaaban that stands kaasoo istaagaya mise buuxinaya instead of a noun macnaha wuxuu istaagayaa booskii nounka so that si aan macnaha we don't repeat names si aan macnaha magac ugu soo celcelinin jumlad haddii magac uu ka badbato waxay noqonaysaa repetition words waxaan filayaa inaad intaas ila fahantay okay haddii aan marka hore u socdo muxuu yahay marka ama pronounka meeqo u kala baxaa sidaas loo isticmaalaa muxuu yahay maxay tahay qeybaha kala duwan ee pronounka kan ugu horeey haddii aan ka bilaabo waxa waaye subject pronoun qofkii ingiriiska hore soo bartay ayaa yaqaano subject waxa loo isticmaalaa qofka jumladda ay ka bilaabanayso okay tusaale jumlada bilaabanayso jumladdu waa inay ka koobnaataa waxa la yiraahdo subject verb object okay subject oo aad maxaa tahay marka okay subject waa kan ficilka sameeynaya verb waa ficilka la sameeynaya objectna waa ficilkii waxa lagu sameeynaa so hadda marka labadan kale ma rabno ee waxaan rabnaa subject marka maxaa u isticmaalaynaa subject pronoun waxaa ka mid ah I so jumladda waxaa ka bilaabi kartaa I you he qasab maaha inay jumlad ka bilaabato balse jumladda dhexdeeda ay soo gali kartaa she so I aniga you adiga he isaga she iyada it macnaha waa shay it kaasi or kani so we anaga so anaa ku jiro so inaga they iyaga aniga kuma jiro okay tusaale marka he is happy maxaa isticmaalnay he so Muhammad is happy meesha isticmaalnay he is happy haddii Aisho mise hodan ay tahay maxaa dhahnaa she is happy okay kaasi waa subject pronoun meeshii aad u isticmaalineed magac waxaad isticmaalaysaa subject okay object marka inta maxaa ku oran object ku jiro so objectiga maxaa marka kan ficilka lagu sameeynayo marka so shayga ficilka lagu sameeynayo object pronoun tusaale waxa waaye aniga waxaan idin barayaa cashir oo sabuurad ay cashir ku qorayaa so aniga waxaan noqonayaa subjectkii cashirkii aan qorayo wuxuu noqonayaa verb then sabuuradda waxay noqonaysaa object so meesha objectiga ee sabuuradda maanta soo noqon lahayd blackboard or whiteboard soo noqon lahaa waxaan isticmaalaynaa jumlada waxaan isticmaalaynaa object pronoun okay me aniga you adiga him isaga her iyada it sidoo kale waa tii hadda soo baranay us inaga haddana them iyaga okay so jumlad marka haddii jumlad aan ka samayno the teacher macalinka called us wuu inoo yeeray inaga ayuu inoo yeeray so the teacher called him waa dhihi kartaa the teacher
called her. So meesha adaw aniga objectiga subjectiga aan u horeysiinayna subjectiga u horeeyay kan wuxuu noqonaa objectiga qayb dambe soo gala ina elephant arjana intaas possessive marka possessive okay possessive marka hadii aad aan qeexo wuxuu noqonayaa lahaansho okay waa aniga iskale shaygan marka dhisid ama iyaga iskale so waa possessive pronoun my book your phone telefonkaaga his book boogisa her book boogega ayada boogeeda our books buugagteena their books buugagtooda the book is mine booga waa kayga yours kuwooda kiisa oo badan his kiisa sidoo kale has iyada keeda has that's house like that's hers she is so that is my book the book is mine that is his book that is her books okay ours keena theirs kuwada okay so tusaale marka the book is red my book is red boogayga aniga my hada isticmaalay macnaheedu aniga iskale lahaansho waa so my book is red that book is mine boogasi waa kayga so my book is red sidoo kale that book is mine so bilowgana waa ka dhigin karnaa gadaalna waa marsan karnaa so hadda kan amal my book is red my waxay soo noqotay objectiga soo gashay subjectiga soo gashay then that book is mine then object ayuu galaadana okay so kaas marka waxa waaye possessive oo lahaansho ah adigoo marka ku daraya jumladaada erey lahaansho ah ama ka bilow ama dhamaystir reflexive pronoun reflexive waa wax walba meel walba ku aragto self myself themselves she herself itself ourselves yourselves okay so sidoo kale tan waxay tan keenaysaa reflexive hal yiraahdaa ana idan sidoo kale waxay aad uga dhowdahay possessive okay so inkasto ay mine ku jirin laakiin ayada tan waxa waaye waxa isticmaalayna markaas marka aad shakhsiyan wax isu seenayso okay tusaale hada kan amal myself ani nafsadeyda yourself isaga nafsadiisa himself isaga nafsadiisa sidoo kale herself iyada nafteeda itself isaga soo waa shay kan it waxa isticmaalana shay ourselves anaga nafsadeena yourselves themselves okay she taught waxay bartay she taught means waxa waaye a past tense of teach okay she taught waxay bartay ama waxay baratay she taught herself iyada ayaa isbartay okay she taught herself iyada nafsadeeda ayaa isbartay she taught how to swim waxay isbartay sida loo dabaasho oo kale she taught herself on how to swim waxay isbartay sida loo dabaasho okay demonstrative marka taasna faanteen rajana tan waxa demonstrative the word demonstration means soo bandhigid okay wax meel ku jira ayaa dhahaysaa kaasi kani kuwaasi kuwani okay so idan waxa isticmaalana marka this kani this laptop this book this pen that book boogasi kaas kan wuxuu ahaa this kani boogani that book kaasi these books buugtaasi those books these books buugtani those books buugtaasi so waa markaad wax farmuuqaysid ama aad soo bandhigaysid okay saale this is my pen kani waa qalinkayga this is my pen kani waa qalinkayga so my sidoo kale meesha way ku jirtaa those are shoes kuwaasi waa kabo those are shoes so those are maxaa u isticmaalayna kan isu isticmaalay because kan way badan yahay laakiin kan waa shay hal shay waa markay wax badan yihiin marka those are isticmaalaysa then waxa soo galay ereyga la yiraahdo are soo galay qasab waa markuu hal shay yahay marka this isticmaalaysa oo this is isticmaalaysa so is waa singular are na waa plural okay aho socono marka hore
relative pronoun. Relative pronoun. So from the word relative ومعناها ولبا جملدود أما لبا شيء أو لسكو كينيا. أوكي معناها ولا قرابة سينيا أو لسكو كينيا ولا لهن سينيا. محلو استعمال أمريكا who كي واي معناها who يا واي عمل which متكي that. Okay join two ideas who or which or that oo loo isticmaalay in fikrada la isku keeno. Joins two ideas laba fikradood ay isku dareysaa. Okay tusaale marka the man who called you is here. The man who called you is here. The man ninkii who called you kaas oo ku yeeray. Who the man waxaan dhihi karnaa the man called you the man who called you is here. So the man who kaas oo called you ku wacay adiga is here waa kan halkan u joogaa. So waa relative pronoun. So which no isticmaali kartaa meela oo isticmaali kartaa this is the book which talks about life. Book waa kana buugii kaas oo ka hadlayo kaas oo ka hadli jiray ama ka hadlayo ama ka hadlay waxyaabaha ku saabsan nolosha. Okay so sidoo kale jumlad waa ka samaysan kartaa oo isku day adiga. Okay interrogative pronoun. Interrogative badana waxaa loo isticmaalaa interrogation waxaa la yiraahdaa waxyaabaha su'aalaysi qof aad su'aal weydiinaysid. So waad u isticmaalaysaa sidoo kale who what which where when inta waa isticmaalaysaa for questions used for only questions. waxaa loo isticmaalaa in aad ku weydiiso dadka su'aal bisa. Okay tusaale what is your name waa maxay magacaaga ama muxuu yahay magacaaga. How old are you meeqa sano ayaad jirtaa. Which is your religion. marka which is marka soo bandhigaysa options aad siinaysaa. Okay which is this which of these are you like intaan oo shay ka tahay. tusaale are you Muslim, are you Christian. So which are you what keeba. Okay so intaas waxa waaye pronoun. marka waxaan galaynaa aniga mar walba waxaan sameeyaa marka aan dhameystiro cashir su'aalo ayaan qaybta ma ka soo dhigaa. marka su'aalahayga waa labaad inkastoo cashirka ka horeeyay aanan arkin arday ka soo qortay waxyaabo ku saabsan cashirkii hore ee noun-ka ahaa. kan waxaan rabaa inaan isku daydo adigana sidoo kale haddii aadan fahmin waxaad dhici kartaa maanan fahmin waa ku wareernay waan kugu soo celin karayaa. waayo mar walba waxaan u taaganahay inaan idinka wax idin fahansiiyo oo wax idin baro. Okay short exercise yar oo iska gaaban ayaan rabaa inaan idin soo dhigo. Okay maxaa ka mid ah marka su'aasha koowaad oo aan rabo inaad macnaha aad xoogga saartaa inaad fahantaan. Replace the noun waxaad ku bedeshaa noun-ka with a pronoun. Noun-ka aad ku arki doontid jumladan ku bedel pronoun. Okay Fatima oo macna oo ah Faatimo reads waxay akhrinaysaa Fatima's book buugii Faatimo. Faatimo waxay akhrinaysaa buugii Faatimo. Okay intaas waxaan rabaa inaad noun-ka ka bixiso meesha ay ku jiro aad ku bedesho pronoun. waxaan filayaa inaad su'aashaas fahantay. Okay su'aasha labaad choose waxaad doorataa the correct midka saxan. Choose the correct midka saxan subject pronoun. midka saxan ee saxda ah u dooro booska banaan. laba aan ku siinayaa ha ko a e b waxaad kala doorataa midkee ah midka saxda ah ay meesha ku haboon. dash meesha banaan are going to school waxay u socdaan school. Okay dash waa subject pronoun inay fahanteen arjayna. So dash choose the correct subject pronoun. Subject pronoun ka saxda ah ayaad meeshaan gelinaysaa. dash are going to school. dash are going to school. So adiga laga rabaa marka subject pronoun ka saxda inaad meeshaas geliso. Okay so cashirka inuu dheeraado ma rabo waa cashir taxana ah. aan xasuusiyo waa cashir taxana ah. haddii aad cashirka ka horeeyay aad soo daawanin fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad dib ugu noqoto cashirka oo ku qoran yahay noun-ka.
noun-ka cashir hadda kan muuqaalka hore muuqaalka ka sii horeeyay ayuu yahay laakiin hal playlist ayaan soo gelin doonaa waxaan rabaa in aad cashirka si fiican ugu bogotid kan koowaad ee noun-ka kadib ayaad kan soo gudbi kartaa adigoona noun-ka soo akhrisan ama soo daawanin Canada imaado waad ku wareeraysaa marka inta min lamida ku doon muuqaalkan waxaan idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh